xildhibaan Siciid Cilmi Siraadle oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta ka hadlayay kalfadhi ay lahaayeen golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu ka deeriyay xaaladda waxbarasho ee jaamacadaha dalka ee dhigtan ardayda ay dhaleen ciidamada iyo shaqaalaha dowladda ee Soomaaliland. Waxaanu xildhibaanku hoosta ka xariiqay inaanay islahayn mushaharka ay qaataan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliland iyo kharashka ay ardaydaasi ka qaadaan jaamacadaha dalka ka jira. Waxaanu xildhibaan Siraadle u soo jeediyay jaamacadaha dalka inay hoos u eegaan ardayda ay dhaleen ciidamada iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayayna waxa uu yidhi: waa arrinta ku saabsan waxbarashada jaamacadaha. Heerka jaamacadeed markuu soo gaaro ilmaha qofka shaqaalaha ahi dhalay ama uu dhalay qofka ciidamada ka tirsan, ciidamada qalabka sidee nooc doonaba ahaa, marka uu jaamacad soo gaaro, xoolaha aynu siino mushahar u siinana aad garanaysaan, jaamacadihiina ay doonayaan dhowr boqol oo dollar per semester, semesterkiiba awood uma leh, marka ka timaado buwaagtii iyo hawlihiisa kale ilmihii awood uma leh qofka shaqaalaha ah iyo qofka ciidamada ahee maanta inoo taagan xuduudaha, ilmihiisi awood uma leh uu jaamacad ku geeyo. Cidda keliya laga xukumay inaanay jaamacad geli karin waxay noqdeen shaqaalihii iyo ciidamadii. Laakiin markaad eegto, waa tala xumo dhexdeenna ah mooyaane, wayn u haynaa qaabkii ay jaamacadaha ku geli lahaayeen. Hadda tusaale baan siinay, Hargeysa, jaamacaddii Hargeysa la yaado, dhismaha inagaa leh, lacagtana inagaa bixina, lacag badan baynu siinaa. Jaamacadda la yiraahdo Camuud ee ku taala Boorama, dhismaha xukuumadda leh waa dhisma dowladeed, waa jaamacad dowladeed. Jaamacadda la yiraahdo Nugaal ee ku taala Laascaanood waa jaamacad dowladeed, waa public institution. Jaamacadda la yiraahdo Senec ee ku taala Ceerigaabo, jaamacadda Burco, dhismayaasha hadeerto ugu dambaysa dhowr milyan oo dollar baynu gelinaynaa, balada u fiirsada. Haddana qaabkay u shaqaynayaan waxay noqdeen institutions private ah, jaamacado private ah. Waa jaamacadihii inaga dabooli lahaa qayb ahaan shaqaalaha iyo ciidamada. Inta waxay qaadaan semesterkii qaataan, inta ay qaataan jaamacadaha caadigii, hadda jaamacadaha caadiga waa laga yaaba gooliso toban guri ku jirta ama alfa oo toban guri ku jirta, inta ay kiro bixinaysaan aad qiyaasi karaysaan soddon kun oo dollar bishii bixinaysa kiraa, in la mid ah baynu ka daboolnay ama ka badan. Soo eega idinku guryaha aynu dowladdu leedahay ee ay ku jiraan jaamacaddii Hargeysa ama Camuud ama Laascaanood ama jaamacadaha publica, qiimahay noqon lahaayeen qiyaasi, lacag baynu ugu darnay dhowr milyan oo dollar ayaa ku baxaya sanadkan jaamacadaha publica, maxay inoo faa'iideeyeen? Waa su'aal. Waa meeshii aynu ka dabooli lahayn waxbarashada shaqaalaha iyo ciidamada markay caruurtoodii soo hadda way soo wada gaareen, intooda badan caruurtoodu markay soo gaareen heer jaamacadeed halkaynu geyn lahayn weyn. Waa dembi. Dembigaana waxaa ku jira kowka ah, anugu waan ku canaananaya golaheennan, innagay ahayd inaynu go'aamino kootada ay ka qaadanayaan jaamacadaha shaqaalaha iyo ciidamada. War aan u gurmanno shaqaalaha iyo ciidamada caruurahooda, waa inagu gaf inay jaamacad seegaan inagoo intaasoo milyan oo dollarna sanadkii bixinaynaa, intaasoo dhisme oo aynu leenahay oo inagu aynu ribeer garaynay iyana lagu shaqaysanayo, jaamacadihii haddana inay dukaan noqdaan oo business noqdaan, waa dembi. Ibraahim Chokar, Telefishinka Saan, Hargeysa.